مشاركين عبد الله موسى عبد إيا عبد رشيد نور وعيسى وتاعن قرياشة وكل هذا يدعان كقبل كساحل يدق مدى بربرة أيام ما حدود هذا تاجر خصوصا بندقي مقالة داسي تاجرياش نيات كوتيرة بناء أيام شدت كواوين هالبولها ومقالة بربرة خصوصا مريسة عضلوها كاسي ويهرك عين مشاركين عبد الله موسى عبد إيا عبد رشيد نور وعيسى برشدة aya waxay ku dhawaaqayeen halku dhagiyay ay ku taageerayaan musharaxiinta iyagoo ololaya calanka xisbiga xaakimka talada dalka ee kulmiye iyo astaanta musharaxiinta waxay sidoo kale socod luuga ku soo mareen taageerayaashani dawladda hoose ee degmada berbera kulmiye sawka kulmiye kona bari iyo gabe sawka kulmiye sana iyo kadinka haw iyo kabadeera iyo tabaka sol iyo togdeer berber iyo kulanka sheer kona habari iyo galbeed kulmiye sawka kulmiye adii kala waxaan lahaa musharaxiinta abdullahi muuse abdi iyo abdirashid nuur wacays ayaa meel fagaara oo loo qorsheeyay in lagala hadlo taageerayaasha soo istaagay waxaana iba furkeedii ka hadlay xildhibaan abdirashid aw xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada berbera ee hadda xilka ka degaya waxa uu taageerayaasha uga mahadceliyay cududda iyo hiilka ay u muujiyeen musharaxiinta marka hore taageerayaashan aad u fara badan ee quwadooda soo muujiyay ee waxa weeyaan maanta u socda ee u soo baxay inay awooddooda muujiyaan iyo quwadooda iyo tiradooda ee u soo baxay musharaxiinta kala ah abdullahi muuse cabdi cawaale oo golaha baarlamaanka aynu ku soo saarayno iyo cabdirashiid nuur wacays bulaale oo aynu ku soo saarayno golaha deegaanka degmada berbera inuu maayar ka noqdo cabdirashiid oo aynu gacan cabdirashiid nuur wacays inaynu gacanta ku qabanno taana waxa aynu ku muujinaynaa codkeenna iyo cududeenna codkeenna waxaynu rabnaa soo bixitaan imika kuma dadaalina waxaynu ku dadaalaynaa inaynu codka ugu badan ee number 1ka aynu ku soo baxno degmada soo diyaar uma tihiin qof habsaama iyo qof maalinta dib ugu dhaca waa inayna yeelan musharax abdirashid nuur wacays oo u taagan jagada xildhibaanimo ee golaha deegaanka degmada berbera oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba ay korayaan sidii bulshada gobolka saaxil iyo kuwa degmada berbera waxqabad iyo horumar waara ay u gaarsiin lahaayeen ugu dambeyn waxa uu bogaadiyey awoodda iyo cududda ay musharaxiin ahaan u muujiyeen taageerayaasha gobolka saaxil iyo kuwa degmada berbera taageerayaasheeda sharafka qiimaha iyo ciziga leh ee maanta munaasibaddan u soo baxay ee ku muujiyey cududdooda aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaanan jeclahay sida ay maanta cududdiinnu u muuqato inuu codkiinnuna u muuqdo maalintaa insha allahu tacaalaa waarso cududdiinna maanta muuqato codka kuma muujinaysaan maalintaasa inoo ballana maanta waa maalintii u dambaysay ee kaambeynka runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha admiration soo ruux dhaafiseen maalinba awr baa dhaamiya maanta waxay gaadhay maalintii maayarnimada ma codkiinnana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gooya maayarnimo oo noqdo cod aad iyo aad u tiro badan warsow sidaa maaha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa sidaasoo loogala sii dhowaado waxaa hadhay maalmo kooban maalintii codka loo dareerayay baynu gaadhnay in ay saddex cisho oo keliya tii naga xigaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin astaamahana qalbigiinna ku haya waa inoo maalinta iyo codaynta musharax cabdillaahi muuse cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay leeyihiin taageerayaasha ugu badan ee gobolka saaxil iyo degmada berbera loona baahan yahay in iftiinka guusha ee muuqda lala gaadho aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidan quruxda badan iyadoo cadceedu kulushahay ee uga soo qayb gasheen waxaynu wadnay shaqadan muddo dheer gabagabadii baa la gaadhay waayaan lagaa badin weeyaan sidaa maanta aynu isugu soo baxnay codkeennu u midaysan yahay waa inaynu haddii alla yidhaha maalinta doorashadana u midaysnaana waxaa laynaga doonayaa haddii alla yidhaahdo codka ugu badan ee saaxil inaynu yeelanno waayo taageerayaasha ugu badan ee saaxil baynu haysanaa waa inaynu
وأن ريكورد كأنه جبنا ريكورد كي هردا وين إنه جبنا وأين إنه كدكتورنا نا وحلا عليه وحي على القرضين إياه هدي على بكرة دور شوينكا وأين إنه كتحدرنا عدي نجنا نعرق على ذين إسا يدور إسا دور شدنا نقول ما يسو هدي أتبان إنه كم هاد نقيا أستان توه وذا قرن إسان وكورتي يا 207 أكورتا يا 207 وفلو بع قلبي بكو إسو وحكلو ينا مهمة مرك عاد عضين إسو إسكو طلاب تين هل كذا دكتور هدي أتكبردو هذا هو سوبر دكتور نكلا دكتور هدي هذا أتكبرد بيدنا وات خلا دور قدا ولا طورة يا سيد أدرتي وأين أذهب بساعة مشرحين تي ولي بتاجر يا شني أتك أو ترى ضبط نا أي سوق بيا شوبتي فجرا لوجو ترى جلا إيم مشرحين توي كلا هلا تاجر يا شو ده عبد الرشيد نور وعيسى عبد الله موسى عبد ياسين اسكو مدا هل كاسي وجا سو شديي كل مدا كومن وكوكا تما كالين تي دور كاي دور يان إنه كعياران هرو مرين تي وحوق بشدة شعب ككنول قود أهن قبل كساحل تاقير إياشا مشارحين تا عبد الرشيد نور وعيس يا عبد الله موسى عبدي أيا سيوين وقدح مغضي برنابحا أولو لها دوروشو إي حسب الحاكم كا تلد الدلكا يا كلمية إي قبل كساحل محمد عبد القرنل يا عبد ولي يوسف عمر مقباهيها بلشو مقالة بربارة